doorashada madaxtooyada ee nagu soo aadan insha Allahu Taala hadii laba wax laga ilaaliyo waxaan rajaynayaa in doorasho wanaagsan noo dhacdo waa to koowaad hadii la ilaaliyo madax banaanida shaqo ee commissionka doorashooyinka qaranka wax badan ayaa inoo qabsoomaya oo nin walba wixii suduuqa ugu dhacay oo xor oo xalaal ah oo daah furnaan leh ay commissionku ku dhawaaqaan una ilaaliyaan waxay noo dhalanaysaa doorasho runtii xasiloonideeda amni leh maadaama doorashooyin nagu soo socdaan xukuumaddeennana aynu ognahay inay xaalad abuurka iyo iska horkeenka reeraha ay caan ku noqotay in reer Burco ay ilaashadaan wadajirkooda iyo wada dhalashadooda iyo amniga magaaladoodaba oo doorashooyinka keliya xisbiyada lagu coday in walba barnaamijka siyaasiga ah uu keeno laakiinse aanay inaga taataaban wada dhalashada iyo xasiloonida gudaha ee magaalada reer Burco laakiin dhanka kale koonfurta Soomaaliya awalba soomaalinimo waxba ma tarayn xaraka ma taraan adan lama daayaan dowladda qaranku waa inay aad iyo aad uga taxadiraan qaabka ay kaambeynka u geliyaan laakiin haddii la farafareeyo oo sidaa dukumiya kuwadeen arrinta commissionka iyo shaqadooda lagu farafareeyo waxa ka iman doonta saameyn amni oo aynaan qaadi karin waxaan wareysi la yeelan doonaa guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Togdheer guddoomiye ayaalna maxamed cumar guddoomiye ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee MMTV maxamed kaafi iyo telefishinka caalamiga ee MMTV ba waa mahadsan yihiin aad iyo aadna waa idin soo dhaweynaya way guddoomiye bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa xaaladda dalku waa sidee bismillah xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliland dhibaatada aynu qabnaa waa maamul xumo iyo hoggaan xumo dhibaato kale ma qabno taana waxaan rajaynayaa isbeddelka soo socda in wixii qalloocsamayna inoo toosin doono wixii naga xumaadayna inoo hagaajin doono taasaynu rajaynaynaa insha Allahu Taala laakiin dhibaatada iyo musiibada dalka haysata waa hoggaan xumo iyo maamul xumo taana isbeddelada isbeddelka siyaasadeed ee dalka lala rajaynayo inuu ka curto ayuun rajaynaynaa inuu xalkeeda keeno insha Allahu Taala isbeddelka siyaasadeed ee xisbiga wadani rabaa waxa weeye dalka iyo dadku waxay ka warqabaan muddadii xukuumadu talinaysay in si fudud ay u furfurtay midnimadii umadeed iyo tii dhuleed ee dalka Soomaaliland taasina waxay abuurtay in hoos u dhac weyn ay ku yimaado hanaankii dowladnimo iyo tii dhaqaale ee dalkeenu ku soconayo ama ku tamarinayay taasina waxay sii abuurtay in noloshii dadku istaagto oo ay xaalad galaan wadilaana marka waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaasi inoo curto oo xisbiga wadanina ku guuleysto talada dalka si aynu xal ugu helno duruufaha dhaqdhaqaale iyo taabni ee dalka ka jirta ummaduna toddobada sano waxay ku jirtay jaafaasheed midi midi ku taagay yeelo muran inay ummaduna xasisho oo ay iska dhulka dhigtana waa rajaynaynaa insha Allah way guddoomiye wadanka waxa ku soo foodlay doorashooyinka si aan ognahay maxaa sidee saameyn weyn ugu keeni karaan doorashooyinka soo socda doorashada madaxtooyada ee nagu soo aadan insha Allahu Taala haddii laba wax laga ilaaliyo waxaan rajaynayaa in doorasho wanaagsan noo dhacdo waa to koowaad haddii la ilaaliyo madax banaanida shaqo ee commissionka doorashooyinka qaranka wax badan ayaa inoo qabsoomaya oo nin walba wixii suduuqa ugu dhacay oo xor oo xalaal ah oo daah furnaan leh ay commissionku ku dhawaaqaan una ilaaliyaan waxay noo dhalanaysaa doorasho runtii xasiloonideeda amni leh laakiin haddii la farafareeyo oo sidaa dukumiya kuwadeen arrinta commissionka iyo shaqadooda lagu farafarayo waxa ka iman doonta saameyn amni oo aynaan qaadi karin qodobka labaad ee kale ee xisbiyada qaranku waa inay aad iyo aad uga taxadiraan qaabka ay kaambeynka u geliyaan kulmiga sidii dhaqanka u ahayd haddii la soo istaago fagaarayaasha ummadda xabaa soomaali weyn u socday iyo ciidamada soomaali weyn ka yimid oo guriga cabdiraxmaan ee rajoogay sheekooyinka madhaleyska ah waxaasina waxay keenaysaa in laga falceliyo laga jawaabo jawaab celintana iyo eedaynta dhexdoodan waxa ka dhalanaya waxa weeye in ummadu si kala qaybsato oo dhibaato intii ka weynayna ay timaado mana sida xukuumadda iyo habdhaqankeeda iminka ay ka muuqato marka waxaan rajaynayaa insha Allahu Taala sidaan si dhaanta in dalka iyo dadkuba ay galaan kulmiyana waaba isqanciyo saada u muuqato waxa u egtaa sheekadii Soomaalida dameerkii geesaha doonta ee soo noqday isagoo dhagaala marka waxaan rajaynayaa insha Allah in sidaas u dhaanta in dalka iyo dadkuba ay galaan maalintii dambe waxa xiisad siyaasadeed ka dhaxaysay Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu hadii fikirka ee kale talo horta Soomaaliland iyo Soomaaliya markii horeba siyaasadda way ku kala duwanaayeen
madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu go'nay waxa ay ahay arrin siyaasi ah een imika xaaladdu se waxay maraysaa in haysta la isku jawaabo oo in xaqiiqnaana ka dhana xaarka ee hawshiga ay iga dhow Soomaaliga iyana xaqa wax kale ka soo tiriyaan marka inaga horta mar layba Soomaalinimadu waxay tahay gooni bay noohay siyaasaduna gooni bay noohay intii se xukuumadani noo dhalatay waxaad moodaa wax badan inay naga xumaadeen runtii een xaaladdu waxay ahayd lafaha qur xaragana ka tagin laakiin dhanka kale koonfurta Soomaaliya ee awalba Soomaalinimada waxba ma tarin xaraka ma taraan adan lama daayaan marka insha Allahu tacaala xisada siyaasadeedna way iska dami doontaa Soomaaliyana si waafi oo furan baynu kala bixi doonaa jaafar jir qormo si socon doona insha Allahu tacaala way gudoomiye baaqa u dambeeya diraysa muxuu yahay ee baaqa ugu dambeeya waxaan u diray Rebroo een baaqa soo noqonaya maadaama doorashooyin ugu soo socdaan xukuumadeenana aynu ognahay inay xaalada abuurka iyo iska horkeenka reeraha ay caan ku noqotay in Rebroo ay ilaashadaan wada jirkooda iyo wada dhalashadooda iyo amniga magaaladoodaba oo doorashooyinka kaliya xisbiyada lagu codayn walba barnaamijka siyaasiga ay u keeno laakiin saaray inaga taataaban wada dhalashada iyo xasilloonida gudaha magaalada Rebroo iyo gudaha Soomaaliya aan rajaynayo isbeddel khayr qaba insha Allah taala tadaab soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus